السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابك وحنا جانا لكم مركز السود وهذا أدي هذا وما هسنتهين ما أنت وتلاذو لحظة بش اللبات سنة كلبات أكون يافري اللبات أنك مقال كانوا حربا إن أنا وجه الله طبعا قف أو سومالي أو درادة أي شلي دعوة وجياش فدرال كاي دعوة كسو أجن أرنتي لحريرتي لعجيه لوجو تلاقى لعرورتي لوجو قدو يحل جي كورونا فارس كا جبل كمينيسوتا ولعجتي لبات بقول يكونتون كم مليون أحد بعد تانكي ولما أوسان دمانين أو مسؤولين تفدرال كباريتان كاسي ولي واي ودين لعك تاسي لعك بانديميت كي حلقي كورونا فايروس كو جري عرورت إن لقو قودي اللوغو تلقلي أيال لما سوق ما سوقي وحا مسؤول كاها فيدين أور فيوجر أور كاليرادو أو أنفا إذا دون كاهين لعك تان دولاد تفدرال كايا بحسي وزارة دا وحبرشادة قبل كمينيسوتا أيال لسومري أورور كاسي أيا وكيل كاها وحانا أو كونتراكتيا سيني يا مصاب كونتراكتيا أورورا كالدوان مركا dad kan hadda daacwada lagu soo ogeey arintan darteed waxay gaarayaan marka 10 qof lagu daro 70 qof waxa ay leeyihiin masuuliyiinta federaalka waa musuqmaasuqii ugu ballaarnaa ee laga sameeyo wadanka Mareykanka guud ahaan 99% dadka arintan lagu haystana waa Soomaali marka shalay ayaa daacwadoogayaasha federaalku 10 qof oo dheeraad ah oo dhamaantood Soomaali ah ay daacwad ku soo ogeen 10 qof maanta ayaa maxkamadda la soo taagi doonaa qaar isku qoys ah ayaa ku jira 10 qof ilaa hadda 70 qof ee daacwada lagu soo oogay 17 kamid ah ayaa dambigooda qirtay 10 qof ee maanta maxkamadda la soo taagay oo shalay daacwada lagu soo ogeyna qof kamid ah oo haweenaya oo magaceeda aan la shaacin ayaa waxa ay sheegtay in bisha 4 ee abril ay soo socota ay dambigeeda qiran doonto hadaba 10 qof maxay yihiin maxaysa tahay lacagta lagu eedeynayo in ay musuqmaasuqeen ama baah ay si qaldan ay u qaateen waxa ugu horeeyay horta ninkii iska lahaa dukaankan la yiraahdo Evergreen Grocery and Deli ayaa waxa uu ku yaalaa Nicollet Avenue magaalada Minneapolis ayaa waxa la leeyahay waxa uu qofka iska leh uu ka dhigayay in aan aruurta lagu qoodiyo ninkii iska leh waxa la yiraahdaa Saciid Arag isaga iyo xaaskiisa Najma Ahmed ayaa waxa ay baaritaanka waraaqaha shalay la soo bandhigay ee muujinaysay in sanadkii 2022 bishii July ayadoo waliba xitaa aan loo approve gareynin in ay halkaas cunto ku bixin karaan oo caruurta ay ku qoodin karaan ayaa waxa ay sheeganayeen in ay caruur qoodiyaan 3,000 ah maalintii 2 jeer 7 maalmood sida darteed waxa la leeyahay application kooda xitaa iyadoo aan la approve gareynin ayaa Saciid Arag iyo xaaskiisa Najmo waxa ay sheeganayeen in caruurtaasi kumanaanka gaaraya ay raashin siinayeen maalintii 2 jeer muddo 7 maalmood ah sida darteed waxa ay qaateen oo lagu eedeynaya lacag dhan 4.2 milyan oo dollar waxa ay baaritaanka waraaqaha ku cadaa daacwada marka shalay lagu soo oogay in ay iibsadeen guri qaali ah ay New Hope ka iibsadeen alaabo sidoo kale qaali ah oo lagu raaxaysto luxury ah inay iibsadeen sidoo kalena lacag gaaraysa 2.5 milyan oo kamid ah lacagtaasi 4.2 milyan ah inay u direen wadanka dibadiisa oo lacagtaasi ay xawileen lama shafaafahin meelaha lacagtaasi ay wax xawileen laakiin waxa la yiri wadanka dibadiisa ayay u direen marka waa Saciid Arag iyo Najmo oo xaaskiisa ayaa lagu eedeynaya arintaasi lacagtaasi intaasi la eeg inay qaateen daacwada 27 qof ayaa sidoo kale waxay ku eedeysan yihiin dambiyo kala ah lacag inay isdaba mariyeen barnaamijyada federaalka ah loogu talagalay caruurta lagu qeydeen lagu qoodinayay laaluush iyo sidoo kalena lacag isku diris ayaa sidoo kale dadkan lagu eedeynaya waxaa sidoo kale la soo bandhigay koobiyada waraaqo ay buuxbuuxiyeen oo ay leeyihiin caruurta intaasi la eeg ayaan siinay cuntadan iyadoo la ogaaday in aysan ba arintaasi jirin waxa ay sameysteen kambaniyo aan jirin oo been abuura isla markaana waxa ay sheeganayeen in ay caruur quudinayaan lacagahana iyaga ayaa isku dirayay dhaxdooda sidaasi ayay lacagaha isugu dirayeen waxana waraaqaha la soo bandhigay ama foomamka ay dhahayeen caruur intaan leeg ayaan ku quudinayna la ogaaday in ay ahaayeen waraaqo been abuura marka laga soo tago Saciid Arag iyo xaaskiisa Najmo oo iyagu lacagtaasi 4.2 milyan ku eedeysan 7 qof ee kale waxay kala yihiin Igram Yusuf Maxamed Suleiman Yusuf Maxamed oo umulay oo sida aragtaan dad walaalaha oo sal dhashay ah iyo waliba Faadumo Maxamed Yusuf ayaa sidoo kale ku jirta waxa sidoo kale ku jira Aisha Xasan Xuseen waxa sidoo kale ku jirta Sahro Sharif Usmaan Shakur Abdinuur Cabdisalaam iyo waliba Gandhi Yusuf Maxamed dadkaasi dad isku famil ah ayaa ku jira oo hal famil wada sida magacyada aad ka arkaysaan sida darteed dadkan 10 qof waxay qayb ka yihiin baaritaankii la soo bilaabay ku dhawaad muddo 2 sano ka hor
oo lacagahaasi loogu talagalay carruurta in lagu quudiyo xilligii coronavirus-ka in la musuqmaasuqay. Marka ururka la yiraahdo Feeding Our Future oo aan faa'iido doonka ahayn isla markaana haweeneyda Amy Park ay madaxda ka ahayd ayaa dadkan kontraktiyada siinayay, waxaana 10 qof shalay marka dacwadooda la soo bandhigay oo dacwada lagu soo oogay ku cadeed in Amy Park oo iyadoo dadkan kontraktigan siisay in ay la socotay musuqmaasuqan xilliga uu dhacayay isla markaana aysan waxba ka qaban oo aysan dawladda ku soo wargelin. Sida darteed 10 qof maanta ayaa maxkamad la soo taagayaa, waxaana mid ka mid ah oo haweenaya oo magaceeda la shaacin ay qiratay in ay dambi qiran doonto bisha Abriil ee 4 ee soo socota. Sida muuqata marka waxaa hadda dadka arintan darteed dacwada lagu soo oogay ay gaarayaan 7 qof. Markii hore 6 ayay ahaayeen, 10 shalay dacwada lagu soo oogay marka lagu daro 7 ayay noqonayaan. Dadkan 17 kamid oo kaliya ayaa dambigooda qirtay isla markaana inta kale ilaa 23 kale weli ma aysan qiran. Marka la eego dadka 7 qof, 99% waa Soomaali. Intooda badan dadkani waa Soomaali arintan lagu eedeynayo lacagtan inay musuqmaasuqeen. Qaarkood hore ayaa maxkamadda loo soo taagay, kuwa waa ay xiran yihiin, kuwa sharciyadii ayaa laga qaatay oo waddanka kama safri karaan inta kiiskooda uu dhinac u dhacayo. Qaarkood waddanka waa ay ka maqan yihiin oo ayba ka carareen oo ma joogaan waddanka. Sidaa darteed waxay baarayaashu sheegeen in weli baaritaanka ay sii wadi doonaan kiiskana uusan halkan ku ekayn, maadaama hadda ay muuqato in xilligii dadkii ugu dambeeyay dacwada lagu soo oogay oo sanad ka hor ay ahayd, haddana hadda weli baaritaankii uu soconayo oo 10 qof oo cusub lagu soo oogay. Waxaa jiray sidoo kale xeeraaliyaha guud ee gobolka Minnesota in 4 bilood ka hor ilaa iyo ururo dhowr ah oo arintan ku lug lahaa uu ka codsaday maxkamadaha in ururadaasi gabi ahaanba la xiro oo aysan gobolka Minnesota aysan ka sii shaqaynin. Marka baaritaanada weli waa ay socdaan. Soomaalidu mahmaah waxaa jirta murihii aad cuntay maroorkooda yeela ayay Soomaalidu ku mahmaadaa. Micnuhu waxay tahay waxyaabo aan lagugu talagelin dhuuntaada haddii aad maraysa halkii ay kasoo bixi lahayn ayaa loo baahyaa. Marka sidaa darteed waxa ay u muuqataa in Soomaalida weli baaritaanka uu kusii soconayo. Sidaad muharada arkaysaan, 10 qofna ay ugu dambeysay baaritaankan lagu helay, waxaana baarayaashu ay leeyihiin weli baaritaankeennu ma uusan gabagaboobin oo waan sii wadi doonaa ilaa ay cadaaladda la horkeenayo dhammaanba. Dadkii musuqmaasuqan lacageed oo lacagtii carruurta loogu talagaleen lagu quudiyo xilligii coronavirus-ka musuqmaasuqay, dhammaantoodba cadaaladda la horkeenayo. Haddii warar kale ay kasoo kordhaan, haddii alla idmo, waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin cilmi waaro idin la silaa iyo nabadgelyo. Muuqaalkan waxaa jira muuqaal ka horeeyey oo aan uga hadlayay lacag daane taxi credit ah oo gobolka Minnesota uu bixinayo. Marka haddii aad Mareykan ku nooshahay, gaar ahaan Minnesota, muuqaalkaasina kan ayuu ka horeeyey. Soo daawo lacagdadka low income-ka ah oo dhaqaalahooda hooseeyo ee gobolka Minnesota ayaa gobolka Minnesota waxa uu siinayaa lacag daane taxi credit ah oo weliba aad u fara badan. Muuqaalkii kan ka horeeyey aan uga soo hadlay, ha moogaanin muuqaalkaasina inaad soo daawato. Sidaasi iyo nabadgelyo.